guddida dabagalka hantida qaranka ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo saxaafaddu dibajoog ka ahay, kaasi oo saacado badan qaatay, ayaa waxa uu markii kulankani soo ilaaday warbaahinta la hadlay Naasir Cali Shire oo ahaa guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka, waxaana uu yidhi sida tan: waxaanu kulanay waxa loo yaqaano muxuu ahaa accounts baanu kulanay baanka dhexe, lacagteedu hadda waa shirin Soomaaliland baanu ku qaadanaa. أنا كل هذا أنا حتى واحد لي زاد بنا شو سمال لنا بقى تاسع قدوة إن شو كنا شقيه لكن ومدين راح أبا هانت يا رنتي وأدوك نعد كم تاعي إن ما كان قف كان راح ويدي سنة كنت هاي أنت أسوي شو سمال لنا يسي يا الله يعني تون درسي waxay isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland mar wax laga weydiiyay waqtiga ay soo gabagaboobi doonto sixir bararka ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan: hantida qaranka guddoomiyuhu sidaa idiin sheegay waxaanu ka wada hadalnay ammaanu warbixin ka siinay xaaladda maanta oo ay bangiga iyo howlihiisa ayaanu ka siinay warbixin. Wixii su'aalaha aynu weydiiyeyna waanu uga jawaabnay, runtii si fiicanna waanu u kala qaadanay warbixinta sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xaaladda maanta lagu jirana waad ogtihiin, oo waad ogtihiin abaaraha maanta taagan iyo sarif bararka iyo dhaqaale xumida iyo xoolaheen oo istaagay. Waxyaalaha aafada ah Ilaahay naga kor qaaday ee waddanka ka jirta ayaad ogtihiin, oo ah mid aan maanta anaguna iska xog wareysanay. Si fiican ay noogu dhacday, waanan u warranay insha Allah. Intaas aan arinku kusoo dhigay.